waa shabeelka nooca loo yaqaano leeboodhka, waa mid kaas oo qaaradda Afrika ay ku tahay qani. Bal u fiirso halkani waxa uu sameynayo. Waxa uu fuulayaa geedka dhaladiisa, halkaasuu ku sugayo hadba wixii hoos yimaada ee ugaadha. Waxa uu inta badan qaraabtaa waqtiyada abaarti markay hoos imanayaan dheemaalka, iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee la halmaala. Waa mid caqliga u saaxiiba, waxa uu ku hayaa indhaha, waxa uu la socdaa dhaqdhaqaaqeeda. Waxaan ogyahay iyada lafteeda inay qabto dareen weyn, sababtoo ah xayawaanadu way isuriyaan. Weliba inta badan ugaadhu way urisaa midka wax ugaarsada, balse midani jahwareer ayaa ku dhacay, mana garanayso goob laga xigo. Waxaan ahay hunguri maadaama ay haatan tahay waqtiyada abaarta waqti ka mid ah. Waxa uu weli ku hayaa indhaha midkani shabeelka ah. Waxaan u doonayaa mar ay iska baraad laadahay inuu sakadiisa dhakada ugaga yimaado, middaas oo iyada lafteeda ku noqonaysa faticiso iyo farkanax. Indhaha ayuu la raacayaa, waa ka soo booday, waa kaas, waa u dhammaata. Waxa uu shabeelku ka mid yahay xayawaanada kolka ay ugaarsanayaan aad iyo aadka u halista badan, isla mar ahaantaasina waxa uu ka mid yahay shabeelku xayawaanada kolka ay ugaarsanayaan samirkooda kaashada, isla mar ahaantaasina isagu waqtiga ugu saxsan ay qaban lahaayeen ugaadha ama ay markaasi haleeli lahaayeen iyagoo ka abbaaraya meel markaasi aan laga soo waqsanahayn ama si kastaba aan looga baxsan karin. Waa u hayaa cunaha neef banaanada iyo hawada ayuu ka xidhayaa, taasina waxay u suurto gelinaysaa inay si fudud u dhimato middan yar ee cawsha. Waxa uu sidana sameeyaa shabeelku waqtiyada abaartii, waqtiyadaasi geedaha ka daatan ubaxyo dhimbiil ama sadheemaal, halkaas ay ugaadhuna u soo qadhaab tagto si ay wax uga cunto waxaa ka soo dhacaya geedka.